maxkamaddu ciidamada qalabka sidii dawladda federaalka qaybta galmudug ayaa maanta u fariisatay garmaaqalka dacwo ciqaabo dil ah oo ku eedaysnaa dable boliis maxamed daahir baryere oo ka tirsan booliiska soomaaliya gaar ahaan kuwa ka howlgala degmada matabaan ee gobolka hiiraan kuna eedaysnaa dil matabaan lagu geystay 30-kii bisha 4-aad sanadka 2020 marxuum lagu magacaabi jiray alaan xalistay dable boliis sharmaake cilmi maxamuud daafurka fadhiga maxkamadda ayaa gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta galmudug gaashaan la dhex cabdullaahi abuukar xasan weydiiyey eedaysanaha dilka lagu soo eedeeyey waxaa lagugu eedeynayaa in aad dil bareer ah u geysatay taariikhdu markay ahayd 30-kii bishii 4-aad 2021 marxuum deble bool 26,189 sharma arke cilmi maxamuud ina muraayad cabdi 30 jir ah ku dhashay matabaan ka tirsanaa ciidanka booliiska saldhigga matabaan waxaa kuu furan 3 jawaabood middood falkaas waa galay ma gelin doodan ka qaba eedaysana dable boliis maxamed daahir baryere ayaa sharxay sida uu gacantiisa ugu baxay marxuum dable boliis sharmaake cilmi maxamuud sida uu falku dhacay waxaa waaye reelkii iyaga asaga iyo yar kale oo askariya uu jooga xaafadda taliya xigeenka aan ugu tegay yar kale cabdi axmed cali dhoora la yidhaha waa askari ka tirsan saldhigga xaafadda markaa uu ila tegay si faraciyaar aniga aan u qaato aheen ee qoryo igula boodeen ay igu qabteen anigana qorigii markaasaa la baxay oo ku qabtay kadibna qoryihii waa kala diinay oo qoryihii qabashadii dibdhigisaa sameyna waa iska diinay caag meel xaggoo kalaa ka duruqsan yaallay baaway dhaheen yar ka dhimaayo yar kaleeto meesha way fadhiyeen way ku qayilayeen soo qabo caag yaa doona qoriga aniga furitaan kumaana ogeen waqti aan furayna maana ogeen inuu xiran yahaan u haysto inuu furan yahay umaanahiis markii taa caagii aan soo qaaday salliga aan soo ag dhigay antilaabtiku aan soo qaaday salliga hore u gal aan maagay jilibkan aan sii laabaa xabadda bamteedaa ka warhela inay qorigeyga ka dhacdayna maana ogeen markaas qori kale inay kasoo dhacdayna maana ogeen aniga ruuxiga waa ku naxay qoriga gacanta ku hayo uga faniina xaggoo kale ku dhacay waa kala buudnay marxuumka dhinta maaha yarka kale isagana wuu buuda 4 tilaabo gadaal u buuda 4 tilaaba gadaal u buuda waxay aheedaa war qoriga xabadaadii ka dhacday qorigeyga fiiriya ammaankiisu uu furan yahay markaas arkay walaalkay waa ku booda aniga marxuumka dhintay naxariista janna allah siiyey sharmaaka xabad muu kugu taal meelay markaas aga taalana maana ogeen lugteeda midig hoostiisa saas u gelshay saa korkayga ku qabtay lugteeda midig dhiigu ku socdaa arkay in marxuumka inay xabadda ku taallo indhihiisa ay rugmadeen markaas aniga waa aan dhigay marxuumka qorigeena barta uu yaalla kamaana qaadin xaafadana saldhigga wax yari u jirta saldhiggaa toos u soo abbaaray taliya xigeenka iyo askarta joogtaana ugu imid falka saasu u dhacay xeerariyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta galmudug gaashaan la sare cabdullaahi abuukar muuse kayse ayaa maxkamadda ka hor akhriyay eedeymaha loo haysto dable boliis maxamed daahir baryere isagoo ka dalbaday in la mariyo ciqaabta u dhiganta dembiga lagu soo eedeeyey eedeysanaha waa booliis waa ciidan waa ciidamada qoolada ugu sharafta badan ee ugu aqoonta badan ee loo tababaray bulshadan inay la dhaqmaan amnigana ay sugaan falka dilka uu galay inuu u galay si kas ah oo aan ku soo eedeynayn oo 434 waxaa caddaynayso qorigu wuxuu leeyahay shuruudo marka ugu horreysa qorigu waa in qasalidda lagu xiraa waa in xabadda la raaciyaa waa in ammaanka la furaa qori intaas ay u dhammaystiran tahay falka uu galo waa fal kas ah ma aha kama sidaas awgeed annaga badin meena dooda maxkamadda sharafta waxaan ka codsanaynaa waxaan ku soo eedeenna aayado iyo qodobo noogu xusan eedeen in la waafajiyo waxaan ka codsaynaa maxkamadda aayadahaas iyo qodobadaas oo tilmaamaya inuu dil bareer geystay waxaan ka codsaynaa maxkamadda in lagu xukumo oo la saaro dilkii iyo qasaastii uu u geystay allah unaxariistee marxuumka dhintay oo dil toogashaa lagu xukumo gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta galmudug gaashaanle cabdullaahi abuukar xasan oo soo xiray fadhiga maxkamadda ayaa ku dhawaaqay go-aanka maxkamadda maxkamaddu markay dhagaysatay dacwadda eedaysane deble 26,200 maxamed baryare daahir 19 jir ah ina faadumo cabdullaahi odawaa ku dhashay matabaan ka tirsan saldhigga booliiska matabaan maxkamaddu markay dhagaysatay eedii uu soo jeediyey xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ee qaybta galmudug maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedeysanaha ee maxkamadda horteeda uu ka qirtay maxkamaddu markii ay dhagaysatay markhaatiyaasha eedeysanaha sare ku xusan mid midna ay su'aalo u weydiisay maxkamaddu markay dhagaysatay difaaca abuukaataha eedeysanaha sare ku xusan maxkamaddu markay aragtay dambi muujintii eedeysanaha
oo ku geystay dilka oo ahayd qore AK-47 ah iyo gumacii risaastii ku dhacday marxuum X Deble Sharma Arka Cilbi Maxamuud. Doodheer kadib, maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysane Deble Bool 26,222 Maxamed Baryare Daahir uu yahay dambiile galay dambigii lagu soo eedeeyey, isla markaasna ay ku xukuntay 100 haraad oo geel ah oo ah diyadii marxuum XW 26,189 Sharma Arke Cilmi Maxamuud 30 jir ah. Inta uu ka bixinayana wuu xirnaanayaa 2 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan rafcan. Xasan Axmed Maxamed Reedi Kulmi, Cadaad.